السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جمعة وناس صحي بيال ميل كاستا هو دوني ذكاة جبتان بل كسر وادا عياري هيو واركي قد دن بيي كمال داري ونسو قادة دورنا يكوشران وارك كو اعدان كاليبس كو عيار توغا بوك باو حجع اللي ماذا كور يا كريس رونالدات كان ليسي محيط هاي رونالد بيل بولو يا كريس رونالد بيل هادان آنگو رونالدو وكو رونالدينينين بنان كاس عدبان ماريا بولو يا تشلسي او صحيحي ووري غانتو كوري تكهور بيش جنوري تشلسي اسلسيسا أخبارات كي كولان سوق هذا دورنا صاحب بيال سبسكرايب كنا صار قوة قناة كل سؤال كل جري شير تيلاك تمسد الكرة سبت كل عيار وجعل البرنامج كله وقارا سوق دم أنت برنامج كله وحاجة بقادنا يا أسكوني كوم معمل هدي أتهاي أرضي دنيا ين وح كبرت ودن كتوكيجا ولي بقيمة معقولة كسره شركة دا أسكوني كوم أو صار صارته وعبرشود الدبدة دي في سهل دل كتوكيجا باقو حرمها الشركة دا مقدشو هرجيسة جروي قال كعيو بلد وين جوهر بيدبي إسطنبول كل حرير نمبر دو شاشة كهذا مقدا أما باقو ويبسيت كا www.askuni.com كديكو askuni.com وهل كهذا تركيا واتي صاحب بيال بالعيارها وقت كان يورجيسدو جرا أيام يجي دورنا يورجيسدو حكا قريان كوبا دعكته وحل يجلس يس بيلسي قارتي عيارتو قال لقوم جعبو أتيلا وأنا هنغاريان فانداج وفانداج كعصب الولاي هاي ودن هنغاري وح الله قرن إياه هنغاريان فانداج بالله يقانا وفانداج كي هرر هنغاري بالله يراد رنتيو وانا دون دارو حق بدن رنتيو جلس دربني كان يجلس لبات مني بيل قارتين جنورني كان كحد جلس وكو صبيريا جلس ديمونيس باكسي بلابنا يو وحدوني يعني كان جنورني كان توماس هريال كبا يو جملو غوين خوغا سارو دوريا ماركا لا يروا سنادكان انو حدانا واخ خرمسدو اما خاتبو دونيا ماركا waxay war ku sheegayaan ninkan fan rabaa juu ciyaaray Chelsea jiis 20 milyan bay iminka la si gaarin Hungary ninkan banigi ugu sameeyay ciyaar Euro 2020 ayaa soo jiitay dhamaan kooxo badan oo Yuruba hadda CNN Turki wuxuu soo warinayaa in ciyaariyahan kashiis 6 sano uu la gaaray kooxda Stamford Bridge uuna ku biiri doono kooxdan bisha January ninkan marka Fandaj baa lagu naaneysaayo wadankiisu Fandaj baa lagu naaneysa waxana la filayaa in Chelsea mushaarad fiican ninkan gacanta u galiyaan iyadoo la filayo Blue inuu ka baxo 6 sano jirka waayilka Thiago Silva marka wuxuu la ciyaareedkan adoo waxa laga yaabaa wadagaysiin u laabto ayaa ninkan waxa Chelsea heshiis kula sii gaareen baa leeyahay iminka oo January ninkan baa kooxda ku soo biiraya waxaana imaanshaha ninkan ay ku soo beegmaysay xilli hadda Chelsea lix ciyaarayaan oo difaac dhexe loo aqoonsan yahay hadda Chelsea joogan Silva Antonio Rudiger Cesar Azpilicueta Andre Christensen Jalabo iyo Malanga Sar marka runtii rekordka Chelsea sanadkan difaacana ayaa aad u xoog badan runtii Chelsea waxay haystaa difaac bira oo wax laga qaban karin xilli ciyaareedkan kaliya 4 gool ayaa laga dhaliyay Premier League 4 gool bisba laga dhaliyay 11 ciyaar oo ay ciyaareen waana in ka yar dhamaan kooxaha kale ee Premier League ciyaara marka Chelsea runtii waxa leeyahay Hungarian Van Dijk bay gacanta ku dhigtay taas waa taa mid kale ugu miisan ciyaar waxa kamid ninkii Paul Pogba aha waxa uu la yimaaday baa leeyahay xujacad buu la yimaaday wuxuu leeyahay aniga ayaa halka Ronaldo ka noqonaya hadii kale waan baxayaa maxaad rabtaa waa inaan mushaar ka badiyaa uu leeyahay Ronaldo waa in anigu la siiyaa buu leeyahay mushaar ka badan ninka dhaliyay 798 gool ee 800 oo gool laba gool ugu harsan tahay niyo ninkaas dhan niyo baabaad hadda boqor rabtaa ha waa ninkaas laga sarmariya nin meel u socdo maxaa qaban kartaa ee ninkana waxa doonaya ku biir waxa aad isugu haya Real Madrid Juventus baa doonaya January ninkan yaani kooxdu raba inuu la haajooriya xaqiiqda dambana free ugu biiraya ninka lagu magacaabo Paul Pogba sidaas daraad markuu xalay Pogba wuxuu jacad buu la yimaaday waxaan u codsanayaa balle in laga dhigay isaga ciyaartu ugu mushaarka badan kooxda Man United oo laga sarmariyo buu doonayaa ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo iminka kan ugu mushaarka badan kooxda marka rajada Man United ay ka qabtay ninkan kooxdu si joogo aad buu u sii dhimanaysa waxaan hadda warka ugu dambeeyay ninka kan xujad uu la yimaaday waxay tahay in laga dhigo kan ugu mushaaradka badan kooxda Manchester United hadda Ronaldo ayaa ugu mushaarka badan Ronaldo wuxuu qaataa 480 kun usbuucii qaataa Pogba wuxuu doonay mushaarkaas Ronaldo qaato in ka badan buu doonayaa waa inuu wuxuu rabaa in la yiraahdo waar Manchester ninka ugu mushaarka badan waa in la yiraahdo buu doonayaa halka Ronaldo laga dhilaha waa in la yiraahdo kooxdaas ninka ugu wax kaleysan ugu qaalisan ugu mushaar badan madaxda ka ah inta kale ma jeemugta kan ugu mushaarka badan kan waa ka khatarsan yahay macna kan ugu mushaarka badan wuxuu ka dhigan yahay waa hawo dhana meesha joogna buu ka khatar badan yahay hatta Cristiano Ronaldo ayuu leeyahay boqor dheere aniga ayaa ka khatar badan mushaarka dan leysiin waa socdaa marka waxa uu muuqanaysaa maayo ninka kan inay fasixi doonaan waliba ninka Ray Devil aad bay ugu dhibaatoodeen cusboonaynta heshiiskiisa marka saas daraadeed Pogba xujada uu la yimaado waa la yiraahdo doona waxa Manchester ka yiraahdaan Cristiano Ronaldo ugu dhisa xataa yaa inuu taagtaagayay oo Pogba kabtiid u gishanaya ha
waxa uu rabaa in laga dhigo kan ugu mushaarka badan kooxda hay Ronaldo ma waa isku yimaaday ya waqtigiini waa laga soo baxay igay Messi adduunka waxa la maray ciyaartoy ayaa waxay leeyihiin in ayagu mushaarka badan ana la siiyaan rabna idinkoo ciyaarayaba idinkoo fad idinkaa la bixinaya iyaga ciyaarayo waa ka ayaantan marka waqtigu waa isbeddelay runtii baba wuxuu jiraa cad buu la yimaaday walina waxa jira sagaal ciyaar yahan oo la filayo January kooxda ay rabaan in la sii heshiyaan waliba ku ciyaartoo kan ayaa xagaaga dambe free ugu biiri doona kooxaha ka marka xurbay u yihiin January in kooxdu ay rabaan in la hadlaan marka runtii free bayna noqonayaan July 1 hadaba sagaalka ciyaartoo aan ku sheego rag badan sanadka free lagu heli rabaa Kylian Mbappe PSG u ciyaara free buu noqonayaa yuniga runtii Real Madrid baana isha si weyn ugu haysa oo aad doonaysa Liverpool Liverpool isku daydo tabaan la ninkan dhaxda ka soo gashan isku dayso ninkaas oo kale free wayan bog bog kale ya islaaga dama free buu noqonayaa July de soo aadan xil ciyaareedka suuqan suuqa ugu weyn ee furmi doona July bogbana free buu noqonayaa January kooxdu rabo ayuu la hadlayaa kooxa badan baa isku hayn kan waxaanu hadda dalbada baan leeyahay in la siiyo mushaar ka badan Cristiano Ronaldo Fadrik Franka Kaysi oo AC Milan u ciyaarisna waa socdaayo runtii ciyaartoy muhiim bay Milan iyana luminayaan baan leeyahay Dybala kale Juventus isna u ciyaara isaguna January xurbu u yahay kooxdu rabo in la xajoodo xagga dama free buu kooxda ugu beeri karaa Cusmaan Qabaar oo kale Cusmaan Dembele isna Barca u ciyaara runtii isna kooxdu ka socda baa leeyahay xagga dama free buu noqon karaa hadii ma Barca isku cusboonaysiin Liverpool iyo Manchester United Newcastle baa doonaya hatta liiska waxa ku jira Lawrence Insigne oo Napoli taan ku ciyaara ninka waa nin qatar badan isna waa socda baa leeyahay runtii free buu xagga dama noqoraya ee xagga dama sagaal ciyaar ee free aba wariye ko ya wari hal isku noolay wari dadow waxaan hal arko dad baa baheleysa suuq iska yaal yaala bishaar la qora ya insiga qudis waa banaanka Marcelo Brozovic oo isna inter u ciyaaro qadixana isna free buu noqonaya xagga soo socdo January waa la sii heshiin kartaan Antonio Rudiger oo difaaca Chelsea ka dhigay isna qudisu waa socdaa runtii isna mushaarad badan buu dalbada baa leeyahay Chelsea inay tagtaagayso ninkan rumiyan baa laga yaabaa dadna difaac baa la sii wareegaya baa lagu leeyahay runtii oo Hungarian Van Dijk bay sii qaateen baa la leeyahay oo January u imaanaya marka kaluna free buu xor buu qoray xagga soo socda January kooxda uu dhaajoonaya Nicolas Suri baa ku jira isna Bayern Munich uu ciyaara isna waa raga sagaalkaas ciyaartoy waa sagaal ciyaariyahan oo la heli karayo warar kale ugu miisan ciyaarahayna waxaa kamida ninka lagu magacaabo Jadon Sancho ayaa qayb ka noqonaya ugu dambeyntii ama maraya wadada ay mareen todoba ciyaariyahan oo waayahooda ku dhibtooday booskii ka ciyaari jireen ugu dambeyntiina marka boos ay bedesheen oo ay boos bedesheen xirfadooda iyo xilli ciyaareedkooda iyo waqtigooda badbaadiyay ya hadda ninka kan Sancho Man United wala boos kama haysto oo waa keedley maalintii waxaa soo baxday hadda marka horyaalka lagu soo laabto kulanka ay la ciyaarayaan nimankan Watford ay la ciyaarayaan waxaa la filayaa ninka kan laga ciyaarsiyo booska Wan Bisaako ee dambeedka midig in laga ciyaarsiyo ayaa la filayaa Aaron Bisaako in kale raado Jadon Sancho waa nin runtii aad u xirfad badan oo torob skill ah caawintiisu caadi ma aha Ronaldo marka ninkan gool badan buu ku caawi karaa ninkaas Wan Bisaako wuxuu ku xun yahay caawin ma laha difaacashu fiican laakiin cross ma laha maadaama ninka kan marka uu yaani kulanka soo aadan la filayay in laga ciyaarsiyo dambeedka midig booska Wan Bisaako kan wuxuu rabaa wuxuu qayb ka noqonayaa bal leeyahay runtii ama qayb ka noqon kara ciyaartoy ugu dambeyntii ya badbaadiyay waayahooda ciyaaraha markii booska loo bedelay Jadon Sancho booskan caadi uu waayay oo ciyaartoy badan Manchester jooga balse waxa hadda sidoo Manchester boos ugu helo dambeedka midig buu arrisanaya waxa jiray taariikhda todoba ciyaariyahan oo waayahooda ciyaaraha uu badbaaday kadib markii booska loo bedelay waxaa kamida ninka ka Thierry Henry markuu Juventus ka soo tagay Arsenal ku soo biiray 1999kii wuxuu Arsenal u yimaaday isagoo ciyaartoy garab ka ciyaara oo laf dheerta banooni ku qaadanaya iska ordaya kuna warar uu seeri ah gool ka dhaliyo difaaca seeri ah inuu dhaafo awoodi waayay winger baa soo qaatay waa la fiiriyay Henry khaba khaba ay qadjay inuu wada la arkay wariyahan laga dhigay waxaana uu ka baxay ku Arsenal 2007 isagoo nin weyna oo Arsenal markaas u dhaliyay 228 gool walina ninka kan uu la qaaday yaani Premier League unbeaten walina goolashiisu ay ahaayeen 208 gool oo ninka ugu goolasho badan Arsenal taariikhdu ku noqday ayaa hadda waxa ka mid ah 105 gool inay ahayd Premier League goolalinnadii aruursaday waana mid kamid balu leeyahay ciyaartu ugu fiicna ever wariyahan ee Super Premier League maxaas waxay ku yimaada arkay oo dhama taqana markay Rio garab ka ciyaaray weerar laga dhigay wayan waa rag waayis u badbaadiyo hadda waa ninkan legend ah laakiin markuu iimaanayay Henry Man waa ninka ka ayo mid zeeraba yimaaday Gareth Bale oo kale isna waa raga ka soo bilaaway waayahooda booska marka loo bedelay shidmay Gareth Bale isagoo mid yaro caata ah buu Southampton ugu ciyaari jiray dambeedka bidix waana nin marka dambe barka booska loo bedelay garweerka uu noqday
bayl waba ninka madrid lacagaha badan ay ku qaadatay dhaqaalaha badan ay ka sameeyay kooxda sports laakiin markuu iimaanaya kooxda kubada cagta tottenham 2007 bayl wuxuu ahaa nimid mid ka ciyaara waa markii tottenham uu iimaadnood arkaysay hadda kor waati sasiir uu ku ceebaystay ciyaartu inter milan maikoni waa wala iyo zinetti ba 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 balin ordu ku dhaafaya waa dhalnale ordu ku dhaafa waa dhalnale ya wala yaabi hadrigu habinka gaaray inkastoo sports habinka laga badiyay marka laakiin ninka kan nimid mid wuxuu ka soo bilaabay waana ninka maanta weerarka ba ciyaara garabka weerarka ciyaara waa ka sidoo kale dadka xirfadooda lagu badbaadiyay in booska loo beddelo waxa ka mid ah Cristiano Ronaldo Ronaldo markuu iimaanayay ka soo tagay kooxda Sporting Lisbon wuxuu iimaaday isagoo Manchester u ciyaarayo Soomaalida dhigi jiray waa showiste bay dhigi jireen waa wax dhib badnaa oo ay dhigi jireen nin cagwareys badan buu ahaayo garbaha dheedheel buu ahaa Ferguson ma fahmin cunugan garab nin ku rooneen mashiinka maanta uu yahay baa laga dhigayo gool aliba weerka loo wareejiyay gabi ahaanba waa ninka inta iminku maraya 798 gool iyal oo 800 oo gool laba gool ugu dhiman tahay ilaa iimaanta goolash waa fardho macna ya marka ninka kan garab uu ka bilaabay binoriga dheedheer iyo macnaha lugaha la falaq falaq laga siinayo wuxuu isir ma taqana alle ilaa falaq falaq lugu laga siinayo ninkaas gaaban mise lugu gaari karo isir macna ninkaas gaaban ma lug soo qaban karo isir macna weena mashiin isku bedela mashiin isku bedela waa ka booska loo bedelay si uu u dhisa raga booska loo bedelay hata waxa aan ku ah Javier Mascherano markuu Liverpool iimaanay West Ham waqti buu ciyaaray Liverpool waqti dhor buu ciyaaray wuxuu ninkan aan ku ah wuxuu ah ciyaartoy dhaxda ka ciyaaray laakiin dayus ah macnaha ciyaartoy nooca waxa loo yiraahdaa yaani waxa jira ciyaartoy macnaha aad lagu caayo kubada cagta Europe yaani ciyaartoy dhaqankooda aad loo caayo jira yaani dayus ah oo runtii haraanti iyo dilaa badan ayuu ahaa jilaafo badan qadka dhexan lagu dhaafay buu ahaa waqti yar West Ham iyo isaga Tevezo dad cusub yaani ma taqana baadiyahaas Amerika yimaada bay soo galeen Ingiriiska West Ham baa soo qaadatay Liverpool baana sii qaadatay markuu iimaanay ninkan wuxuu ahaa qad dhexo maanta dhan jug iyo jangalaf la wada Barcelona buu aaday markaa ka dambeeyay Barcelona markuu tagay waxa Barcelona dhexdeeda joogay Busquets Xavi Iniesta Harry Mascherano dhaxma lagu haye kadibna difaac dhaxaba laga dhigay macna markay damweeyse Barcelona difaaca dhaxay uu qayb ka noqday ninka meel ku fiisbay isku fiican meel isku fiicanaba waha ninkaas la wariinka meesh ku mudad wayisa Faison Company oo kale markuu mastiimaanay ciyaartay qad dhaxba uu maalweey Company madax balaar qad dhaxu waa halulay runtii kadibna markaa reer Abu Dhabi markii kooxda la wareegeen Company waa ninka difaaca dhax isku bedelay maanta Man Cityna la qaaday horyaalo gaaraya ilaa 4 Premier League waana ninka 44 sano horyaal ay Man City sugeysay horyaalka la qaaday waa ninka runtii markaa waa ka geeg soo qolay sumar buu maayay inuu fashilnaa qadka dhexe laakiin maanta wuxuu noqday marka dambe ninka garabka caanka ku ahaa wayis ciyaaraha 4 sano ayuu soo joogay waninka ku caanka garabka Anthony Valencia qudhi soo xataa isaga xataa qad dhexe buu ka soo bilaabay ciyaaraha sida Mascherano kale iyo Anthony Valencia soo qad dhexe buu ahaa laakiin markii dambe waxa loo bedelay ninka dambeed kamid ka ciyaara ee laadadka badnaa Allah Anthony Valencia taa dadku soo gaari lahayn Cristiano Ronaldo gool badan uu ka dhargilaa wan bisaa Bruno xataa waa geeyla yahay xataa yanga xataa cunamad buu ahaa intaas ciyaartoy markaa waa ciyaartooga waayahooda lagu badbaadiyay booska loo bedelay Jadon weerarka waxa looga waayay dambeed midigo walla yahay runtii kabta Arnold iyo gashaal la yeeniyo hawshaada qabso marka ninka kan in wayiisa Manchester ku badbaadi doono booska kaaba loo maleeniyayo wararka doona marka xululka laga soo laabto qorshaha Manchester samayn rabta ninka booska in bisa kala gininayay ciyaaraha sidoo kale waxaan arkayaa Arsenal in xiiseeyso ama ay qaadato ciyaartoga Taylor Adams oo ah wiil 23 sano jira Leipzig uu ciyaaray qadka dhexo qatar badan sidii loo maleeniyay baa lagu heli karaa ninka ka runtii iyo Garnis ninkan American ka bay isha ku hayaan baa leeyahay runtii Sport Bilbao soo wareeneysa Garnis isha ku hayso ninka qadka dhexo ka ciyaara Arsenal ba sanad oo qarash garaysay lacago badan sida White, Ramsdale iyo kuwa kale ee still imaaray kooxda ka dhisan ciyaartoy bay gadanayda New Arsenal baryahan Zaire iska dhigayeen waxna qaadanayeen ku war waa soo rigtay cid ayaantan Arsenal wax ma qaadan ma bala dhahayba ya iska jira ciyaartoygooda oo kuwa hadda BT ka maraya baryaha kare marka Arsenal ninka ma isha ku hayaan oo 79 ciyaar u ciyaaray kooxda RB Leipzig markuu kaga yimaaday New York Red Bull 2019 lacag 2 milyan oo qatar wayaane Ramsey waxa la sheegayaa in yaani ma taqaana lagala hadlay Jose Mourinho Roma ya waxa la leeyahay Jose Mourinho waxa la siiyay fursad Juventus ay u siisay ninka walishmaanka ah inuu ku biri karo kooxda Giallorossa ee Roma marka Roma waxa loo bandhigay baa la leeyahay ninka Ramsey oo warku xataa sheegayaan inuu Ingiriis ku soo laabo karo Simon Kaya oo ah ninka reer Danishkana wuxuu leeyahay xirfadeed ciyaaraha waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo uu leeyahay kooxda kubada cagta ee AC Milan ninkan ayaa ku soo baxay difaac muhiim ah wuxuu leeyahay caruurteeda iyo xaaskaygu halkaan bay ku faraxsan yihiin ninkan ayaa Milan wayiisa gabagabada ku qaadanaya wuxuu leeyahay halkaan baan ka isaga siibaya Ibrahimovic ugu dambeyntii kaartidiis uu soo saaray oo meesh ma filin ooday ah filin Ibrahimovic baa la sii daynaya aran uu filin ka inaan daawado maan raamacay Ibrahimovic filinkiisu filin waa Zlatan ay u gamaayahe iyo Bruno gool la dhalnaayahe Allah tu dadkan isla xumaaray dhab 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 dhab
dadkan ay kasmar ku joogay yahay Ibrahimovic waa khatar ya Ibrahimovic ayaa si daayay kaartadiisa wuxuu yiri ma taqaan ugu dambeynta suutaanka waa dhamaaday Finnick Ibrahimovic baa la daawanaya kaartadan ayaa Finnick Ibrahimovic uu soo Finnick Ibrahimovic laga sameeyay ugu yaani ugu hadlayo ya ama Finn laga ka hadlayo wayan waayaha waayahi quruxda badnaa ee Ibrahimovic Swinkar Swedish ka sanka dheer leh ya marka Ibrahimovic ayaa sheekadan ugu sheefin kan ugu sheekay doona wayiisa quruxda badnaa ee kubadda cagta ka soo bilowday yaraanimadiisi waqtigii Sweden wuxuu ka saari doona kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam waka wuxuu leeyahay ugu dambeeyay iskutaanka waa dhamaaday kaartidii uu soo bandhigay filimkan aktar badan baa ka soo qayb galay baa leeyahay xataa Riyol wakiilkiisa Usburg oo bagban wakiil u ah dibloo waa kaase dalalkinimadiisa oo dadka dhibay macna dalal badan oo markuu lacag markuu ciyaartoga uu ka iibinayo dalal badan aad dadka oo ayay ku naceen ya ninkasta wax badan uga hadlaya maadaama wakiilkiisu waha Ibrahimovic afartan isdeed gool ayuu dhaliyay 110 ciyaar uu ciyaaray kooxda Ajax kadib waa soo baxay bandhigiisa ficnaa ee uu ka sameeyay dhajka ayaa keentay Juventus inay qaadato 2004 ilaa 2 Milan uu sii maray ya Barcelona buu soo joogay baaba isoo kurkureen Man United buu mar u soo ciyaaray ya hadda waa ka Milan buu joogay isoo daad 40 jira ayuu wali Milan ka wacdareenayaayo hadda 3 gool buu dhaliyay 6 ciyaar uu ciyaaray markuu dhaawac ka soo laabtay Swedishka ayaana qiray hadda inaan waxba qorsheyn inaan qorsheynin hadii wax kulan ciyaar uu kaga fariisto ka warne 40 sano jira ayaa waxa lagu taqaanaa maya hadii wax kulan ma fariisay macna ragga qaarna maanta waxay ku leeyihiin barooni ma wadi karay ku leeyihiin shaqo ma yiraan Ibrahim waxa wuxuu ku leeyahay marka Finnick Ibrahimovic wayaane waa nin weyn ugu dambeyntina todobaadkan waxa wariyab la ku hadlay ninkii loo oran jiray Neil Warnock waxaan uu doortay tababari ugu fiicnaa Premier League wuxuu u doortay waayaha Premier League tan 92 tababari ugu fiicnaa Premier League wuxuu u doortay Arsene Wenger ya iyadoo uu ka tagay yacni qiimeynta meel xun ka geeyay Ferguson oo ninkii 16 horyaal qaaday hadaba hadii saas lagu dooday ya yaani bal ya khatar ya maxay ba falanqayaashu iyagu maxay kaliyin qoraayaashu meel online maxay kaliyin horta Wenger wuxuu ahaa ninka beeti ku qaaday horyaal dhan buu ahaa waana ninka sawtu leeyahay ninkan baan doortay tobri ugu fiican horyaalkan soo maray Pep Guardiola wuxuu ahaa ninka banqaarkan maanta ajeebka ka keenay kubadda cagta Ingiriiska ya maqaar uu wataa ninkaane Pep Guardiola ninka liraado Ferguson wuxuu ahaa nin boqortooyo guuleed meesha waa boqortooyadii guulshimayay 13 horyaal buu qaaday waa gumaystay horyaalka dhanba iyo Mourinho gurihiisa joogtada ha markuu yibaaday isagoo dhahay anigu Ismaashaal waan baanahay Wenger yahay hata waan nahay iyo Ferguson ah maxay waxaan iga magaalada ka yaso galay ko iska booteen horka waan nahay noocna markaas boorta ka yimaaday ninka leeyahay Mourinho anigu Ismaashaal waan baanahay wiiri macna iyo ninka soo afjaray koobkii abaarta ka istii Liverpool horyaalka 30 sano marka hadaba waxay yaani ma taqanay yaani kuwan ku hadlayaan aragtidooda ku aadan kii ugu fiicnaa hadan in la yiraahdo Rob Driver wuxuu leeyahay Ferguson baa kii ugu fiicnaa horyaalkan Guardiola 2 Wenger 3 Jose Mourinho 4 Ranieri 5 buu leeyahay ninkale oo la yiraahdo McKegan isna wuxuu leeyahay Ferguson baa kii ugu fiicnaa horyaalkan million mile ay qof kasta u jiraa oo Ferguson cid gaari karta ma laha Jose Mourinho 2 Wenger baa 3 iyo uu leeyahay club 4 buu leeyahay 5 Guardiola mid kale uu magacaabo Matty Barlow isna wuxuu leeyahay Ferguson dadkan Ferguson ku tuuray Muhammad ka war macnaha kaas uu wuxuu Ferguson ma aha Wenger buu dartu u tahay laakiin waxaad arkaysaa kuwa Ferguson ay dooranayaan number 1 Ferguson bay u leeyahay Guardiola 2 Wenger 3 ma Jose 4 Jordan 5 hatta aniga lagu magacaabo Jack Gojan waxaan wuxuu leeyahay Ferguson baa ku ah Guardiola 2 Wenger 3 Anto Jose Mourinho 4 Jordi Klopp 5 ninka hatta lagu magacaabo Reid Al Samarai ya wuxuu leeyahay isla Ferguson baa 1 2 waxa ah Guardiola Wenger waa 3aad Mourinho waa 4aad Ranieri waa 5aad alla war dadkii dhan Ferguson oo markuu waxay leeyeen Ferguson cid gaari karta balaha maxay yelee waaniga 13 horyaal kuwan u qaaday alla markay Manchester Manchester United ay ahayd buu ninka tababar u ahaa ilaahay Manchester kuma soo celin haday Manchester soo kacdaan ku leeyahay ya waa yaabi wallahi dibagaas gaalo yahay horyaalka xog ku haysteen ka war bariyan waa caafimaad ma qaba ninkaas 13 horyaal u qaaday ee dadka dhan leeyeen Ferguson oo dad dhamaan qoraashana waxay taageen Ferguson number 1 cid kale ma laha way leeyeen macna marka ninkaas baa ka tagay cidaan ma caafimaad ayaane ar odoga hata miska soo kiciyo daah gadaash wad bariyan gudiga korkaas uu jooga ar odoga ma soo kicisino ya maad u wacdiin hata soldier kiyo odoga ma maqan odoga hata gadaash ku jiray waxan kooxdan waa balaayaas haysta marka kale ya had ciyaar laga badin hata odoga daah gadaash uu jooga macna korkaas uu kala socdaa waa ciyaari waa dhagaysta saaxiibey la madgalyo.